السلام الله عليكم الكستو دوني دك جوجتا walaalkiin Idris Xasan Maxamed page-kayga daawanaysa waa Idris Xasan page official sidoo kale waxaad igala socon karaysaa kanaalkayga YouTube-ka Idris Xasan channel official muuqaalka maanta waxaan ku xusi doonaa hooyo haysata laba ciyaar amada oo guursatay nin kale maadaama ay u baahan tahay ciyaalkayga wax la koriyaa ninkaas oo ku soo tiriya tacabeelay ciyaalka dambe ay u dhashay iyo ciyaalkii ay u dhashay ninka kale kaas oo muddo kadib tahriibay qaaradaha Yurub markii dambana soo qaatay xaaskiisii iyo labadii ciyaala una dhalin muuqaaladan oo kale si aan u soo badiyo fadlan igu dhiirigeli oo page-kayga like saar sidoo kalena qaybta YouTube-ka subscribe saaro kambaleelkana furo waayo waxay ka caawin kartaa si aad ula socotid muuqaaladan soo dhigo mahadsanid qisadani waxay ku bilaabmaysaa sida tan hooyadani waxay haysataa labadan ciyaal ah ee gabdhood taas oo ku soo tiriya tacabeeshay labadan ciyaal ah korintoodii markii dambe ay go'aansatay in ay guursato nin si uu uga qayb qaato noloshan adag ulana koriyo hablahan taasoo markastaba ay marba mid ka boodaysay ay lahayd kani armuuna u roonayn hablahaaga armuuna dhiba hablahaaga ee nin wanaagsan raadso cabaar kadib waxay heshay ninkii ay rajaynaysay ayna ku hami weyneed inuu ciyaalkeega iyo ciyaalka u dhali doonto mid ka dhigi doona kaasoo markii dambe ciyaalkii ay u dhashay iyo ciyaalkeegii u xanaanayn jiray si wada jir ah kana dhigi jiray gabdhihiisoo kale muddo kadib odaygii wuu iskaga socdaalay oo waxa u baxay qaaradda Yurub oo wuu tahriib kadib markii uu badda marayay waxa ku warwar weyn aad u weyn ku abuurtay ciyaalka uu ka soo tagay iyo hooyadood oona cid miciina iyo cid gargaara aana haysan taasoo warwarka badda ay kaga weyneed maanta hadduu tiisiisi noqoto ciyaalka yaryar maxaa u dambayn doona kaasoo ku sii jiray muddo aad u dheer badda ilaa saxaraha iyo intii u dhaxaysay rafaad baran sii maray siduu u gaadhi lahaa qaaradda Yurub muddo kadib waxa uu gaadhay qaaradda Yurub oo Ilaahay riyadiisii uu u rumeeyay waxaana laga qaaday sida caadada waraysi maxaa dalkii ka keenay maxaa dhibaato ood qabtaa oo wadankii ka soo oriyay kaasoo uga sheekeeyay dhibaatada iyo rafaadka uu ka soo maray iyo dagaalada aana joogsanayay ee ka socda wadankii in uu ka keenay iyo mashaakilka inta badan soo diitamayay muddada aadka u dheer runtii wixii run ahayd ee ku jiray qalbigiisa wuu u sheegay gabadhiina markii dambe way aamintay oo sidaas ayuu Ilaahay ugu guuleeyay sharcina ugu qaatay muddo kadib waxa uu dacwooday xaaskiisii iyo ciyaalkiisii taasoo loo ogolaaday in loo soo qaado loona keeno Yurub markii ay yimaadeen qaaradda Yurub waxa uu ugu tagay airport-ka si uu soo dhaweeyo ugana soo kaxeeyo meesha ay joogaan muddo marka ay sidii ahaayeen labadii hablood uuna dhalin waxa la soo hadlay aabihii dhalay oo ogaaday inay hablihiisii Yurub jiraan kuna bilaabay in uu yiraahdo aabba anaa idin dhalay ee ninkaas idinma dhalin ee waxaad u tagtiin qolada migration-ka kuna dhaha ninkani nama dhalin hablihii taladii uu ku dhahay aabahood way qaateen oo waxay tageen migration-kii kuwaas oo leh kani nama dhalin ee aabbahay waxa uu joogaa dalkii runtii gaaladii way yaabeen oo waxay ku dhaheen maxaa dhacay sawka aabihiina oo idin keenay wadankan maxaa u leedihiin nama dhalin kadib aabihii ayaa loo yeedhay waxauna u sheegay runta oo waxa ku dhahay labadan hablood anigu ma dhalin run ahaantii laakiin waxaan u haystay gabdhahaygoo kale oo iyagoo yaryar ayaan anigu hooyadood guursaday oo anaa intuu soo leekaysiiyey oo ku soo tiriya tacabeelay markii uu gabadhii u sheegay arrinka jira uuna gabdhahan dhalin una runtiina u sheegay iyagoo yaryarna uu hooyadood guursaday gabadhii waxa ay damacday bal inay haddana dib u waraysato hooyadii ciyaalka dhashay taasoo ballan u samaysay hooyadii ciyaalka dhashay hooyadiina waxa uga sheekaysay xaqiiqada runta
ee jirta inay hablahan aabbahood iyagoo yaryar uu ku tuuray oyna aabba kale lahayn aabbahan mooyaane. runtii arrinkii waxa uu noqday wax aad u layaab badan oo gabadhii migreeshinka fadhiday waxay la yaabtay ninka intaa ku soo tiiriya tacabelay aabbahoodan hadda soo baxay. markii dambe waxa ay go'aansatay bal inay hablihii u yeedho mar kale. hablihii markii dambe ay yimaadeen dhowr su'aalood ayay weyddiisay. aabbaha weligaa ma aragtay? taasoo ugu jawaabtay may. weligaa aabbahaa dhar ma kuu gaday? markaasay dhahday may. markaasaa waxay ogaatay ina ninkan hadda keenay uu yahay aabbaha keliya ee labadan hablood ku soo tiiriya tacabelay. markii dambe dawladdii waxa ay go'aansatay inay sharciyadii kala noqoto labadii yaryaraa bannaankana u saarto. waayo wax biirso wax beel ayay dhashaa ayay soomaalidu horay ugu mahmaaheen. waalidka kugu soo tiriya tacabelay marnaba nafsi lagama galo oo waayo nafsiga marka dambe uu kaa soo ifbaxaa. muuqaalkan hadduu yahay mid dareenkaaga taabtay fadlan sheer dheh asxaabtaada la wadaag. muuqaalkanna intaa ayaannu ku soo afmeeri doonaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.